isbitaalka Tirow oo runtii kaalin muhiim ah oo baahida weyn lan qabigeeyay iskuulka Baydhabo hadeersiyeen waxaa maanta magaalada Baydhabo markeedii ugu horeysay laga hirgeliyay sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka la xiriira indhaha ardayda dugsiyada magaalada Baydhabo kuwaas oo si free ah loogu baarayay waxaana lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Baydhabo oo kamid ah dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayadoona ay iska kaashanayeen hawsha isbitaalka Tirow Hospital iyo Dr. Kule waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bay wakiilka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha midowga ardayda dugsiyada Baydhabo Dr. Muxdiin Tirow oo qayb ka ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Tirow Hospital ugu horeyn waxa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay baraha bulshada isticmaalsho iyo ka mashquulowga moobeele runtii taasna dhibaato weyn dhibaatadan ka badanna ardayda inshanaas oo dhibaatooyin inshanaasna may kumadeen koow asharaysan akhriisada fadeen maysan ku mashquuliyaan moobeeladii oo kaalantisan ka galfadeen hamigi iyo juhdigii waalidka hasan galiyina ismailka beerdareeyasa dhibaatada kale meelada may boo hamiin 24 saac may daawadaasana masfiirsadaasana moobeela ardaydu maadaama ay tahay ubixi wadanka maadaama ay tahay ardaydu waxay u baahan tahay mar walba in caafimaadkooda lala socdo waalidiinta haday tahay haday dhaqaatiirta tahay haday madaxda sare tahay intaba waana arrin runtii muhiim ah oo loo baahan yahay mas'uuliyad gaar ah in aan iska saarno may sin rajayana in ku faa'iideysana awal ilaahay mahdis yow suxumna usna si dhow si ka mahadkale hatana hindon walaatan ka muhiimsan iyo kumideeyeen aragni meel raayis oo nafta aan geek screen ka sanbaan waa insha Allah in loo bilaawo bilaahay ogolaad wala unu akhriyahayna qoraalku ka akhriyahayna waraqaso ad iyo dhibaatasheenaayeen saaso kale may dhibaatasheenahay meel raayis wala oo waqti badan la ku dhumiyahay meel raayis smartphone skin meel raayis iyo dhibaato badan leeyin Dr. Kule oo kamid ah dhaqaatiirtii hawsha waday ayaa sheegay in indhaha bini'aadinka ay yihiin kuwa muhiim ah isla markaana u baahan in la xafido taas oo inta badan sababta waxyaabaha la xiriira moobeelada iyo wixii la midka ah sababta una iskoolaadka una target gareysadahaynoo may eta iskoolaadkii may dhikadaayana dad oo may buaha jiil oo mustaqbal leh oo walbaradahay qofkana marka u soo hindhooshay baaritaan linka samayna ma ogaado kor dhibaatooyinka oo may buaha hindhoogasiiti qaban saas dartiye iskareeninka wal oo adduunyaduba ku jaro waddan kasta yalka sameeye marka may siin sheegane iskareeninkaas intii may buaha usu socda intii oo tiimka caafimaadka isiigna la shaqaytan waqtigiina la siinku beerdarayna oo xisooyinkiina qaadatan baaritaanna la siin suubi laakiin fursad oo hadda ka martii waay oo meeleerayso hadda heli dhibaatooyin badan oo hindho may buaha kooyana jaran su'aalahan may kumid ah moobeeladun oo hadda geega casriga oo la isticmaalahay oo social media linka soo ya inta badan hadda la qobsanimaha moobeelka city may hadiyay shucaa ultraviolet ya hadiyay hadii uu marka ka dhafarna oo hadana qol mugdee una ka sii isticmaalna may buaha shucaa ay may si direct aan ka dhiyay hindhoogan gunta dambe hadalka waxa soo xiray Dr. Isaaq Maxamed Tirow oo ahaa martigeliyaha hawsha ayaa ugu mahad celiyay ardaydii macallimiinta dugsiga Baydhabo sida ay hawsha ugu qayb qaateen ku faa'iideysada doonaan fursadun qaaliga ee screen schools leeyahay ama maartay iskoolada nidaamiga ama han private ama jaamacado in uu deersin fadahayna oo baaritaan oo beeslaan qof kasta oo ardada ku mid ah la baaro qofkii fayleen waa ban fayleen qofka kalena maartay macluumaad faylala siyaw ama baaris ama maartay helaw macluumaad oo indhoojay ka controlada lahaay ama maartay baaris hela doon yasin balan qaadan walana balan qaadan hadii ilaahay inay suurta galiyeen iskoolada iyo jaamacado intaba la deersiyay meel almeeli iyo meelo qaxootiyada ama maar dadka tabarta doran deganyin barnaamijkan ayaa loogu magac daray Ice Screen Schools kaas oo markiisii ugu horeysay laga hirgeliyay deegaanada Koonfur Galbeed Maxamed Iqsir Jito RTN TV Baydhabo